maanta dee waa war farxad leh maasha allah waxaan idin leeyahay googoska ahayd bisha october maanta waa 17 waxa weeye 2023 waana maalin salaasaha waxaan doonayaa maanta inaan halkan uga ducayno halgamayaashi yasinim iyo kuwa noolba kuwii dhintay iyo kuwa noolba halgankan buddiga u ahaa ay weli maanta ku jirto hadyadda soomaalilan kaasoo runtii aad iyo aad yani dagaal loogu leeday magaalooyin badan lagu burburiyey yani umadan lagu approach lagu sameeyey saa loog maartay xididkoodii la saaray kuwaasoo maartay dagaalada caynkaas ah lagu bilaabay dadkii u halgamayay seef gareeyey ee maanta halka ay taagan yihiin geeyey kuwa aynu soo ducayno wararka farxadda leh aan doonayo inaan maanta leeyahay wadaago wada socotaan baan umaleynayaa sidii isbedelka loogu sameeyey sirdoonka soomaaliland waxaad moodaa runtii inay wax improvement fara badan in la sameeyo waxyaalo badan soo tarayaan maantana laba nin ayaa lagu qabtay oo maaragtay basaasiin ahaa ayaa lagu qabtay baa layidhi garoonka magaalada Hargeysa kaasoo weliba midi kasoo jeeda baa layidhi beesha midi kasoo jeeda beesha ogaadeen midina uu kasoo jeedo beesha habar awal bahgobo ya arrintaasi waxay ku tusaysaa sida ay sirdoonka qaranku u shaqeynayaan sida la inoogu dhex jiray ninka la qabtay mid ogaadeen wuxuu habal wuxuu ka tirsan yahayba wuxuu ka tirsanaa danab wuxuu ilaalada ilaalada ninka la yidhaahdo cabdimadoobe ee maaragtay ahaa qolada kala gaysada waxaa kale oo uu ninka kale ee isaguna la qabtay baantii hore la qabtay oo isaguna gaashaale nisa ka tirsanayo weeyaan baa la sheegayo waxaanu ka mid ahaa dadkii xogayaha ka ahaa shirkii ka dhanka ahaa Soomaaliland ee lagu soo maleegay magaaladaas Jigjiga arrintaas waxay ka tusaysaa sirdoonku inuu u baahnaa markii horeba dad very qualified ah dad yaqaana skillska iyo xirfadaha dhowdhow ama cajiibka ee lagu qaban karo waayo waddankan saan anagu u arkayo ama dad badan oo reer Soomaaliland u arkaan waa waddan aad iyo aad loo dhexgalay waa waddan meel kasta maaratay mas la dhigsay waa waddan sidaas isku dhex mushaaxaya oo xataa dadkeedii maaha ka ogaadin keliya maaha xataa shaaka laftiisiba qaar badan oo basaasiin ku jiraan maaha waddankani waddan ciyaar maaratay dagaalkani yani waa dagaal dhan walba oo xagga informationka iyo xagga maaratay physical militaryga iyo xagga propagandada iyo xagga mediada wax kasta waa lagala dagaalamaya waa dagaalkii ugu weynaa ee lagu soo qaado taariikhdii ay Soomaaliland jirtay markaynu dib u raacno marka maasha allah maanta haddii sirdoonkeenu caynka ay u shaqeynayaan waxaan doonayaa inaan dadka reer Soomaaliland abiil halkan uga diro oo idhaahdo la shaqeeya sirdoonka dhegihiinu ha furnaadaan indhihiinu ha furnaadaan meel kasta waxa ka socda waa inala socotaan had iyo jeerna hadallada la leeyahay propagandada ah waa inaydan ku qaadanin yani face value ama wejiga ay leeyihiin hadalladaasi waa inaad had iyo jeer daba gashaan waxyaalaha looga jeedayo hadalku halka uu ku socdo intaasi waxaan ka leeyahay sirdoonka oo aan leeyahay ablaas ayaad naga mudan tihiin qurba joog meel kastoo joogtaan reer Soomaaliland qurba joog meel kastoo joogtaan dagaalkan waa inaad dagaal heegin waa inaad ka ahaataan waa inaad la shaqaysaan oo aad maarata cooperation la samaysaan oo aad gacansaar la yeelataan oo aad garab ka saartaan hay-ad kasta oo maaratay nabadgelyada oo jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay ha noqdo military ha noqdo police ha noqdo muxuu ahaa sirdoon waxyaalihii lanugu kala kacaynayay way soo dhammaatay afarteenii naga guulaayay dhinaca kale koba wax loogu sheegayay way soo dhammaatay maanta iyadana waxaan arkay oo aan doonayaa inaan halkan kala uga jawaabo ninkii wixii aan shalay sheegaynay ee ahaa muxuu ahaa difaaca madaniga ah oo maanta xildhibaan Garuuce isaguna uu ka dhawaajiyey xildhibaanku wuxuu sheegay isagoo u jawaabayay xildhibaankii kale ee muxuu ahaa Abiib in adduunyada oo dhani ay leedahay yani difaaca madaniga ah maaha waddankeenu keliya waxaa wadamada advancedka ah wadamada horumaray ee tagay ayaa sidii maanta Garuuce sheegayay waxaad arkaysaa hambabalka iminka lagu soo hambabalay in difaaca qaranku uu yahay mid runtii daruuri ah oo necessary ah inay yani xataa xildhibaanadeenii hurdada kasoo kaceen koomo dheer laga soo kacay la doonayo in maaratay halkan wax laga abaabulo oo dadku imika gamaa sheystaan taasina waa yani step dhinacii wanaagsanaa loo qaaday
ما شاء الله بانو لنا يقولوا شما تصفي عمادو لكسي هل كادتك كواي يقليا هل كادتك مارتي توسا ماشا لغو صعدو توسا إن دو فرانسيسكي إن السياسة دي دي قدوه أي كدوين يهينو أنا هاين دات ماينر أو أنا يمارتي واحد سلا أوين بوطنا أهاين مكا يتمادو غرانكا دفاع يسا يهالك لغو سوى لكي داني تلماتا داري وحان كلوني دون أركي تالتا حكا ساكو دافيا وحان كلوني دون أركي نار بدنا عارح حق حقنيا او عرس سميي عرس وحليو عرى ارتا على دي كل عرس وانين ريل سومالي لان وانين ريل باكي كسو تيدا بيشا دي ريل سومالي لان وانين امديس يا شعب كيس لا درينا وانين امديس يا شعب كيس لا تاريخ وانين امديس يا شعب كيس يعني لا مستقبلا هلكا اي امدن كو دمبايسا اي اسغونو كو دمباينيا ماركا ما ها ناس يتميل لغا عن سوغالي لغا ما يموسى انو كسور تيناي قال لك السومالي لان كما سور تينو غلي كي لغا لها استعمالي هو انت يلها ما يموسو موسو عدم لها السومالي لان موسو عدال غير كاسكري بويدو لانك كلاوية وينو تعديك والموسى يو اديك بقيل بايدك الدهاية يلي دي كمول حينو عاد سكوايستان ودنتا يا انترسك السومالي لان ودونسان يا متحابسان كل باب من مرنا ادونسان ان الانفورميشن يلا ما بعض اليوروبيانا او عدول سنه كما شهر بابسان حقك وقال لك انك تشيله اي عدول سنه ان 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 waxa wadanka waa la kala leeyahay wixii beelo isku abaabulayaan beelo isku abaabulayaan ciidamada qolka kulan dhinacooda isku abaabulayaan difaacan wadanka waa laga sameeyay Soomaaliland imika ayuun bay soo hambartay imika ayuun bay ku istaagtay tubti toosnay in aanu runtii la doonayay madaxweynuhu maanta isagu taana ka ku dhaafay madaxweynuhu maanta wuxuu ka hadlay isaguna xagga sayr bararka waa dadkeen imika aad iyo aad u ragadii madaxweynuhu waxaan leeyahay lacag badan la soo daabacay ayaa jirta lacagaha badan la soo daabacaya waxaa devaluation ku sameynayaan shilinka Soomaaliga waana tahidka ku sameynaysaa inflation ka sii dalacaysa waana lacag badan oo suuqa wareegaysa waxa dadka laga la baxaya meesha dollarkii lacag tan badan baa lagu sii deynaya dumping baa la yiraahdaa marka arintaas waa arimaha inflation ka sababay lacagahan sida xad dhaaf kale sida la daabacayo waa in laga digtoonaado oo ay dadku oo halka la bal dib loo eego ama waa in dawladdu iibsato lacagta Soomaalilandka ah jaay value ugu yeesho hadii lacag ay sato in kastoo inuu maleeyin ina arinta ay ka sameyn kaleena waayo dagaal baaba inagu socdo lacag badan oo hard currency reserve oo lagu iibsado lacagta Soomaalilandka dawladdu kaga soo saarto suuqa ma jirto dhinaca kale waxa jira shirkado ama ganacsiga oo dibadda kuwaas oo iyagu baaska gooya oo gooya maartayaan gooya iyagu iyagu goosta maartay oo aad iyo aad u dalaca qolinka ay ka sameyn la xakameeyo ayaa wanaagsan waa inoo iyo بردن بإن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.